السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنتي وعن وناكسن داوداشين قيمة قدر انت مدنو ميل والبو او دند دافيدة اتك جوكتان وحا ادلاي هاي سودوادة ما شاء الله صحبتين قاليقة ما انتو وحان ادي هاي برنامج كدون برنامج جدي اتورا انوغا براتين وبرنامج جار اح او انجعلستي لما انا هسو ماليات اي دند دافيدة جوغا انا اللو داغو سومالي بحيت رادا قف هذا البدن يري هذا ما دمين قف هذا اللي يريرينه هذا اللي كمتين مرة بهذا الكينا إذا كبديو لكن بالوحى ربع أنا بال إلى أكتان برنامج كقاسك أه إيه بالمانت إذا هاي محن قندونا بال آير إيجا بكتة ما شاء الله سحبت أنا قال لي أه سود وهذا من رب جوكتان مانت بالمحن جعلستي إنا إذا لو ذاقو رنتي وشيغان waad garan kartaan waa ber waxaan ugu tala galay boqoradeeda aan ifka ugu jecelahay maadaama ay tahay qof operation ku dhalay qof aan caawinayo aan aniga ahayn aan jirin sas darad waxaan jecelastay haaskiga in badan ay quraac gacanteeda igu soo sameysay wali waxa uu macaan arf badan sas darad waxaan go'aansaday bal aniga maanta inaan waajibki isaarna aan gurto oo aan waqtigana la qaybsado xanuunka la qaybsado farxadana la qaybsado ma sha Allah waxaan kala ugu tala galay dhammaan lamaanaha Soomaaliyeed meel walba dunida dafayda ka joogan bal inay igala faa'iideystaan ninka ragga ah haaskiisa sidoo ku caawin karo markay dhibaateysan tahay markay xanuunsan tahay markay caafimaad qabto inta buu ka qaadan caawin sisteradeed aniga waxaan jecelastay oo aan ku fikiray inaan haaskiga cidna ugu yeerin gabar kalena aan ugu yeerin oo aan aniga jecelastay inaan bal isku dayo inaan aniga oo musha ka saarto oo aan caawiyo waan waqti la qaato oo aan farxadeeda ka taliyo inta aan jaaniska hayane aan bal maasha Allah waa dareemi kartiin waa beer waxaana ku daray xawaaji wadarkeesan maasha Allah asxaabteena qaaliga ah ninka ragga ah waajib ka saaran aad buu culus yahay waxaad mas'uul ka tahay xaaskaaga waxaad mas'uul ka tahay carruurtaada waxaad mas'uul ka tahay qof walba markaasi gurigaaga ku nool marka sidaas daraad waxaan jeclaystay bal inaan xaaskayga caawiyo oo aan waqti la qaato marka sidaas daraadeed waxaan rabaa bal inaad ila aragtaan sidaan maanta u caawin karo amba aan wax ugu karin karo anigoona cidna ugu yeeran maasha Allah maxaa ka qurux badan subaxnimo inaad inta soo toosto oo aad bal xaaskaaga quruxda badan ee aad dumarka ka dooratay aad waqti la qaadan karto farxadeeda aad ka talin karto أعطيك ديارين كرت القراءة بمعان يا ما شاء الله وحن رباب المانتا إنا دينا إكتان سوماني محمدي سيدة بلعان وضي كرو إنا وعاوي وحاسكي أن قبلها أو إذي الكدورتي ما شاء الله سعبتي غالية قبلها سومالي دوا دهب نكي هيلان واني النصيب بدن بلعان ديار سيدة مركو ما شاء الله وحن ربع بل آير إلى أركت سنة عن بل السجود يو ما شاء الله وحن ربع إنا بيرك يرشيلو مركة هورا أبتن غالي سوى عن من نوع أركتان مير ما شاء الله صحبتي غالي waxaan jeclaystay barnaamijka xisaha badan ee aan u hibeeyay aan u diyaarinayay xaaskiga qurxda badan dhammaan soomaaliyeed meel walba ay dunida dafayda ka joogaan gabdhaha soomaaliyeed maasha Allah cunta karin waa ay dhameeyeen aad aan ugu faraxsanahay maadaama ay ii dhaxday ee ila dhalatay ee ii dhashay oo aan soomaaliyeed aan ka dhashay maasha Allah waxaa laga yaabaa in barnaamijkan ku dayayo oo aan jeclahay xaaskiga farxadeeda inaan ka taliyo inaan garabkeeda taaganahay
أوقاته يعني عدنا كل أوبا إحنا الهدي أنا أنا جرب كده تاجنا هاي أنقبوا بقي عدنا ذا هي مرودة عن كل العالم عيو ما شاء الله وحنا ربا هدي وحقيقة قبل زمان بده الصومالية والإناب السحران وادي كل هذا محمد ورجع كم من فيها وماشي صوت ثقة على ضيوره دبي شيء جالس كده وشيء جالس كبرتي شيء جالس كسيان شيء جالس كبرتي خيري ما شاء الله هذا وحنا تجينا يا إناب ك بحين دوم هذا ما شاء الله ما شاء الله بكينا قرحة بضنو نكي الوان مسي بضن أدبانو وفرح سنهي حاسكي يقرح بضن أنجبها كدورتي ما دام إتايقف أبريشن أه حضن أمور أه وحنج على ستي إنام بالسكوديو إنام أنا يكسارو وأنا كله رادين رمتي والاقي يابا إنو حقيقة الدمان لكن سوما روحي ترادا قفان وحس قفان وح قلدين وح مصحو سداس دراد ديت وحان اسكودي يا عاني انا قل انا يارا مرنا قلدو مرنا صحو سيبو بقينا قطو وحان كفر حسنا انا نحس كي قعون تي دي انكو قعونا يو انا اسكودي يو عمتا عاف ما تقبتا معان بل انا اسكودي انا نقسمي ما شاء الله صحابتي لقالي هذا وحان هذا نستمين طبعا قبعتي انا وصلا قلي الفلسطيني بيقوم بانجع على هاي انا مكنت مايو بدي احنج على استي هذا انا انا مكنت دارو ما شاء الله كنتي انت ابحث كاقا عاوصو وشيء قروف قلم انا فضلنا اصحابها رؤوصو مبكتو oo ah sadana aakhiraad Soomaali weyni aan kala faa'iideysanay aad iyo qof badan tahay ma sha Allah saxta qaliga ah aad baan leeyahay xalnahay meel buu joogtaan ma sha Allah bal ila eega sida aan u sameeyay aan hadda ma qarnaba يا أوبر بروني أحنا نقدر هل هذا نوع هذا ما شاء الله قدرت أد بيأتي عن تهي عاتمات كان أد بيأتي عن تهي sidaas daraadeed qudaarta ina baqsadaa cuntada ayay macaan ka dhigtaa marka maasha allah saxteena qaaliga ah kulley qofa qaldin wax ma saxo mudda soomaaliyeed ee quruxda badan waxaan ka codsanayaa weliba si naxariis leh haddii ila calayno qaldo inaad bal yaa saxdaaro dhahaan war maxamedow war meesha sadku cayaartay siisan dirri u dhicin inaan haddana qalabkii uu iga dhaco ما شاء الله رجع صومالية وحن لي وحد تين رجع مصيب بدن حبي أرفع مصيب أبي لكن جدها صومالية قرط البدن إني عاصس إني نقلان عروق إني نقلان ما شاء الله وجدنا حريص بدن بالقاب بدن لباسين كأزميل أبي أبلينهم مرنا ومعان مرنا وقرار كل بوس هاد وحن كتر يالي بنان كل بوا معان مرنا وقرار كل بوس ليه بقصة ما في صومالية كده هذا أنت أصلا بقصة فريسة مباشرة سيدي دابا مرنا و حالك أدميل و أسكدرين كفتان أنت و دبادي قد دلقا في ما شاء الله أيضا محتاج بها أنت أنا مباشرة قد دلقا لكو أيوة حمو سانيسا أيوة حيث ليسا أمر إلا هي جيكا يا كبيري أو أدريقا أبو تحي حمو كان أيضا دريني سفر إيه أدريقا وحنا ما دريني سي أيضا حمو كدريني سو على شيء بقاديسا ويولي باتونيسا ويولا عيسا حدنا أيضا لليسو إيدي حدنا أتحبتا إني هذا أنت كل سنة صار نصيب هوا هنحس كاي أو إنه هذا كل شيء هذا يمكن تنسو جيدو مرنا أسيجه سو مرنا وقبينه سو مرنا ناسينه سو مرنا سحرة كذا كسو إن أتري هذا قرا كسبت صار نصيب هوا هن سسترد وحنش على سيد حاجة سو ماليد
inaan bal ku dhiibi geliyo inaad bal xaaskaaga kaliya markay umusha maahane mar walba inaad bal isku dayi karto inaad garab istaagto aad qurac qurux badan qado qurux badan haddii aad bajaaris uhiri karto xilligaas inaad u samayso maasha allah waxaan rabaa hadda bal inaan ku yara celiyo beerkii oo noo yara shiilan waxaan rabaa oo kale inaan ku daro maraq digaagii marka maasha allah ragga soomaaliyeed waxaan leeyahay oo aan ku dhiirigelinayaa inay xaaskaaga mar walbo garabkaaga u baahan tahay naxariistaada u baahan tahay garab istaagiri u baahan tahay laanayso keliya hal ma ahan inaad waajib keliya inaad qurac u samayso ama qadaad u samayso waxaad u keeni kartaa cunno qurux badan waxaad u samayn kartaa si walbay naqato xaaskaaga waxaad u caawin kartaa nooc walbo laakiin xilliga ay kuu baahan tahay waa xilliga sidaan oo kale ah ee u baahan tahay garab istaagaaga waayo nolosheeda inta ka dhiman way ku xasuusnaanaysaa way ku jeclaanaysaa way ku garab taagnaanaysaa marka way kuu damqanaysaa way kuu dirnixaysaa wayna kugu faanaysaa marka maxaa diida adigana xaaskaaga quruxda badan bal inaad ku faanto oo aad jeceylkaaga u caddayso oo xanuunka aad la qaybsato ayadoo xanuunsan ayay xanuunkeeda kaa qaarinaysaa farxaddaadana kula qaybsanaysaa adiga yaa diida marka inaad bal xanuunka la qaybsato farxaddeedana aad la qaybsato mar walbana aad ka ilaaliso waxa dhiba cadowgaad ka ilaaliso adigii kuu dhaxday adigii gurigaaga joogtaa noloshaada adigayda waajib waxaa kugu ah marka inaad waajibka ilaahay ku saare aad garato xaaskaa garab istaagto farxaddeeda aad la qaybsato maasha allah asxaabtiida qaaliga ah kolley waajibka ilaahayna saaray aad buu u badan yahay waxay naga rabtaa cunto waxay naga rabtaa xirasho wax walbo haddana inteena badan kama soo baxno marka waxaan leeyahay soomaali weyn dhalinyaro soomaaliyeedey isku day xaasaskiina inaad balcafis weydiisataan qalad badan ayaan ka galnaa dhibaatooyin badan ayaan geysanaa ayadoo noo joogta ayaan baaxi ku dulnaa mararka qaar waxaa laga yaabaa inay annaga darteen ay dhibaatooyin badan u martaa caruurteena darteed maasha allah annagana bal waa inaan garan karnaa waa soomaali weyney xaasaskeena quruxda badan iyosan ajaanibaga guursanin bal aan isku dayno inaynu ugu faaraxaynaa ragga soomaaliyeed maasha allah waa rag gabadhii heshaan nasiib badan ayay heshay inay yidhaahdaan noo qurux badan ma ahan in nagala shalaayo guurkeena maasha allah saabteena qaaliga haddan waxaan rajaynayaa inay cunadii diyaar tahay maasha allah haddana waxaan rabaa inaan insha allahu aan xaaskiga quruxda badan aan ka toosiyo quraacdin aan u geeyo waxaan kaloo u diyaariyey aan nasiib yeelan waayey inaan idinla wadaago maadaama waqtiga uu aada yar yahay cadi u yahay maasha allah canjeeradii lagu curan lahayna waa diyaar waxaan rajaynayaa hadda ilaahay ka raali noqo in aan nabad iyo caafimaad aan ku siin doono ayada weliba faraxsan iyo xiisi doonto kuna farxaysa uguna faanayso marka waxaan leeyahay lamaanaha soomaaliyeed meel walba oo dunida daafeed aad ka joogtaan xaasaskiina waa xaasas qurux badan waxay kaaga baahan tahay naxariis waxay kaaga baahan tahay dulqaad waxay kaaga baahan tahay garab istaag inaad nolosha sideedaba waxaa laga yaabaa shaatiga cad aad wadato maanta inaad galabta xiran karin haddii aad subax qaadato sax oo waxaad u baahan tahay inaad siibto in la dhaqo in la feereeyo in armaajada dib loogu celiyo ama baagga boorsada sidaasuu ku nuurayaa birito asigoo qurux badan oo bilicda iyo sida uu ahaa kasii qurux badan inaad xirato jaceylkana waa sidoo kale wuxuu u baahan yahay xanaaneyn wuxuu u baahan yahay naxariis wuxuu u baahan yahay koolkoolin wuxuu u baahan yahay inaad xaaskaaga mar walba farxaddeeda aad ka taliso oo aad wanaaggeeda ka taliso taana waxaad ku gaaraysaa in xaaskaaga ay ku faanto ayna ka shallaynin guurkii shalay ee ku guursatay ayna ka xumaanin aysan ka murugoonin maasha allah lamaanuu boosaman maxaa leya farxad ku noolada lamaan walbo soomaaliyeed waxaan ilaahay ku baryaa inta dhibaataysan ee maanta shaydaanka dhexdeeda ku jiro
ee qulubtooda dhibaatooyinka iyo xanaaqa iyo cuqdada isku hay waxaan ilaahay ugu barayaa inuu qalbigooda burcad u mariyo ee farxad dhexdooda waarta oo dhiga ay nolosha farxad ku noolaadaan nolosha waxay ku macaan tahay ay ku qurux badan tahay lamaanaha soomaaliyeed ee isguursaday nolosha ku midoobay ku guuleystay inay hadda nolosha ku dhammaystaan kala tag iyo furriin wax faa'iida uma lahan nolosha waxay ku qurux badan tahay hal far iyo farantigeeda la ahaado lamaana soomaaliyeed ee kala fog nolosha ku kala irdhoobay waxaan ilaahay uga baryaynaa in uu dib u midoobaan ee u noqdaan far iyo farantigooda ee farxad ugu noolaadaan waxaan kaloo ilaahay uga baryaa lamaanaha soomaaliyeed ee nolosha wadaagay ee aan ilaahay wax ubada siin inuu ilaahay ubad degdeg ah ee qeyr qaba inuu ilaahay siiyo inta haysatana ilaahay waxaan ugu baryaa inuu ilaahay u barakeeyo uga dhigo owlaad saalix ah ee wanaagsan ee baaryaal ah maasha allah inta isgaadgadaysana ilaahay waxaan ugu baryaynaa inuu ilaahay lamaana qeyr qaba isaga dhigo ee nolosha sideedaba hal ra'yi hal fikir iyo hal go'aan kale inay hore u socdaan noloshoodana ay ku midoobaan maasha allah saxaabteena qaaliga waa xer inoo dulqaata bal waxaan rabaa dhadhankeeda bal inaa ila wadaagtaan sida noqon doonto maasha allah saxaabteeda qaaliga ah waatana quraacdii quruxda badneed ee nagu talagalay xaaskayga quruxda badan ilaahay ha ii deysta ilaahay caafimaad ha ii siiyo maasha allah waxaan rabaa inta aanan u geynin bal inaan marka hore ka dhadhamiyo si aan u ogaado macaankeeda maasha allah waxaan isku dayayaa bal inaan ka yara dhadhamiyo si aan ugu guul dareysan ilaahay ceebta ha asturo run ahaantii aad baan ugu helay aad bayna ila macaan tahay waxaan rajaynayaa haddau ilaahay raali ka noqdo in marwadeyda quruxda badan ee aan gabdhaha ka doortay caaisha in ay ku farxi doonto maasha allah asxaabteena qaaliga meel walba dunida faida ka joogtihiin waxaana kaga mahad celinaa sida qiimaha badan ee aad mar walba inoo garab taagan tihiin sida aad inoogu soo duceyseen ee caaisha aad ugu soo duceyseen waan arkay aad baa idin kaga mahad celinayaa sidaad noo dhiirigelisaan sida aad mar walba garabkeena u taagan tihiin maasha allah waxaa idin leenaha jira oo jooga oo farxad ku noolaada meel walba dunida faydaad ka joogtiin barnaamijkii aan ugu talagalay ee lamaanaha soomaaliyeed ee aan ugu talagalay xaskayga aan jecelahay inaan meeshaas kusoo gabagabeeyo haddii ay kugu cusub tahay barnaamijkan ama janalkan ee taa mar kugu horreysay aad daawanayso fadlan ha ilaawina subscribe saarto gambareelka oon aad ka dhigato asxaabta qaaliga ah khaasatan gabdhaha soomaaliyeed waxaan ka rajaynayaa maanta quraacda quruxda badan ee aan xaaskayga aan u sameeyey oo aan la jeclaystay lamaana soomaaliyeedna aan u hibeeyey una jeclaystay inaan usoo bandhigo haddii ay jirto wax qalad ah ama quraacda aan sii qalada ama wax ay ka qaldameen amba waxyaabaha qaar loo baahnaa inaan ku daro ee suurtagal naqa weyday waxyaabaha qaar inaan ka reebo ee naqa weyday waxaan rabaa dhanka commentiga inaad iga saxdaan aad baan kaga mahad celinayaa barnaamijkan haddii uu ku cajabiyey gabar soomaaliyeede ama weli walbo soomaaliyeed waxaan leeyahay dhanka commentiga iga dhiirigeliya si aan usii wado oon xaaskayga aan u caawiyo oo lamaana soomaaliyeed aan ugu soo bandhigo qaabka ninka ragga ah oo u caawin karo xaaskiisa barnaamij mid ka mid lamid intaa ku kulmeyno waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu nabadgelyo